madaxweyne ayaashii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa walaac xoogan ka muujiyay qorshaha wax ka bedelka dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya oo la filayo in maalmaha soo aadan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya labada madaxweyne ayaa sheegay in xilligan lagu jiro difaaca dalka in la soo celiyo dooda wax ka bedelka dastuurka taas oo abuureysa qalalaasi siyaasadeed oo wax u dhimi kara midnimada umadda Soomaaliyeed ee ay ku wajahaan cadowga dibadda iyo gudaha waa sida ay hadalka u dhigeen qoraalka labada mas'uul ay soo saareen ayaa digniin culus loogu diray madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in aysan marnaba qaadin tallaabo horseedaysa qalalaasa siyaasadeed in uu mar kale dalka galo marxaladan xasaasiga ee aynu ku jirno ma xamili karo dalkeenna in la abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybsanaan bulsho ayuu yiri farmaajo qoraal uu soo dhigay bogiisa gaarka ah ee Facebook-ga sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweyne xasan sheekh iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in dib loo dhigo arrinkan isla markaana ay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada gobonnimada iyo qarannimada dalkeenna ayuu yiri qoraalka uu soo dhigay farmaajo dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay wax ka bedelka dastuurka ayaa dowladda uga digay in xilligan xasaasiga ah laysku dayo meelmarintiisa waa siduu hadalka u dhigee dowladda waxaan kula talinayaa in ay ku mashquulaan arrimaha hortabinta u leh danaha qaranka Soomaaliyeed wakhtigan la joogana uga shaqeeyaan si taxadar leh ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed qoraalka uu bogiisa Facebook-ga soo dhigay isku soo wada duub hadalkan ka soo yeeray madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo beegmaya xilli filla Soomaaliya ay wada qorshe ay ku doonayso in wax looga bedelo qodobo ka mid ah dastuurka dalka kuwaas oo si gaara u taabanaya hannaanka doorashada iyo madaxtooyada Cabdiqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho waafi aan publication casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FSC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo celin kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.